ciidamada aar ar yuda oo muuse biixi uu ku amray xalay inay weeraraan iyo dagaal halkaasi ka dhacay xogihii ugu dambeeyey madasha online ayaad ka daawanaysaan sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa idris alteeso oo ka mid a -er dhallinyarada uga caansan magaalada muqdisho oo dalka dibaddiisa ka yimid ayaa waxaa xirsay wiilka muuse biixi cabdi hoteel ayaa lagala baxay maxaa lagu haystaa mase og tahay in arrinta laas caanood ninkaasi uu eersaday oo dhowr jeer xasuuqa uu ka hadlay madasha online ayaa kuu soo gudbinaysa macluumaadkaas oo idil haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqon saaxiibbada halkan aynu ku leenahay mar kasta io meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga maad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato wararka ka imaanaya gacan libaax waxay sheegayaan in xalay corneel muuse biixi cabdi uu ku amray ciidamadiisa r r u da in ay weeraraan saldhiga halkaasi ay ku leeyihiin ciidanka garxajis oo dhawaanahana halkaasi isku urursanayay wadayna qabanqaabo ka dhanax ciidamada somalilan haddaba waxaa wararka dadka deegaanka warbaahinta madasha online ay usoo gudbiyeen lagu sheegay in gebi ahaanba ay u muuqdaan ciidamada somalilan inay ku fashilmeen qorshihii ay ku doonayeen in dagaalkaasi ay uga qabsadaan gacan libaax ciidamada garxajis dad ku sugan deegaanka ayaa madasha online usheegay in rasaas culus ay maqlayeen islamarkaana ciidamada r r yu da ay isku dayeen dhowr jiho inay ka weeraraan buurta laakiin iyagii ay fashilmeen qaar ka mid a saraakiisha garxajis ee halkaasi ku sugan ayaa sheegay in lasoo weeraray oo ay iska difaaceen islamarkaana ujeeddada ugu weyn ee weerarkaasi laga lahaa ay ahayd in la tijaabiyo awoodooda korneyn muuse biici cabdi ayaa in ka badan toban gaari wuxuu u diray buurta gacanlibaax si ay usoo qabtaan saraakiisha iyo ciidamada garxajis ee gadoodka ah ee somalilan ka soo horjeeda muuse biixi cabdi oo ah kornel horey uga tirsanaa ciidamada jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ayaa aada ugu adkaysanaya in haba yaraatee cidna uusan ka akhrisan doonin in mar kale buuraha la galo ama somalilan laga soo horjeesto muuse biixi cabdi oo horey ula daaladhacayay dhibaatooyinka goojacad iyo xasuuqa uu ka geystay laas caanood ayaa arrintan ay uga sii dartay waxaana taasi ay keentay in degdeg uu u yidhaahdo nofembar labada kun iyo afarlabaatanka ayey doorashada u dhacaysaa ee ha soo baxaan dadka diidan in aniga aan xafiiska sii joogo oo garxajis ay ugu horeeyaan buurahan ha laga soo laabto dagaallo la dhowr ayay ciidamadiisa ku qaadeen aaggaasi gacan libaax iskudar iyo derimara hasehaatie dhammaan way ku soo jabeen waxaana uga sii darnayd in ciidamadiisa inta badan ay u goosanayeen dhinaca ciidamada garxajis iyaga oo goosanayey hubkoodana horay u qaadanayay kadib markii ay sheegeen inay fahmayeen gebi ahaanba isku dayga madaxweyne muuse biixi uu dadkooda kaga horgeynayo haddaba dagaalo dhowra oo ay galeen ciidamada somalilan maadaama ay ku fashilmeen saraakiil dhowra ayaa kula taliyey madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi in uu ka baaqsado dagaalkaasi oo halkan ay ka daran tahay laas caanood dhulkanna uu yahay dhul buuraley ah oo aan lagu dagaalami karin hase ahaatee madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa ku adkaysanayay in dagaal in la qaadaahi ay qasab tahay sababto ah dawlad ayaa nahay uu yidhi dowladna jabhad ma gumaysan karto haddaba marka la fiiriyo aagaasi ciidamo dheeraad ah ayaa maalinba maalinta ka dambaysa gaaraya kuwa oo diyaaru a inay ku biiraan garabka garxajis ay kasoo horjeeda ciidamada somalilan iyo gebi ahaan bataliska madaxweyne muuse biixi cabdi jabhaddan oo xal loo la'a ayaaba sanaag dhinaceeda waxaa ka dilaacay jabhad kale oo looga soo hor jeedo isla muuse biixi cabdi wararka qaar ayaa waxay sheegayaan daawadayaal in markaasi muuse biixi cabdi hadda jah wareer uu wajahayo islamarkaana uusan garanayn halka xalka rasmiga uu ka raadiyo faysal cali waraabe iyo cabdiraxmaan cirow ayaa iyagu horey u sheegay in muuse biixi cabdi wax walba oo dhibaataa oo somalilan ka dhaca isaga maxkamad loo geen doono isla markaana in dadka layska hor keeno muuse biixi cabdi aad uu uga shaqeynayo haddaba iyadoo marxaladaas somalilan ay ku jirto ciidamo dheeraada ayuu geeyey meelaha laga soo galo magaalada hargeysa si looga hortago in weeraro lagu soo qaado magaalada korneel muuse biixi cabdi oo tiisa oo keliya ay u caddahay ayaana wajahaya marxaladan aadka u culus dhinaca kale weriye alteeso ayaa la warinayaa in ay xeratay somalilan islamarkaana uu afduubtay wiilka uu dhalay muuse biixi cabdi arintan oo aada loo hadalhayey saacadihii aynu kasoo gudubnay ayaan eegaynaa bal waxyaabaha laga qoray iyo weliba sidaa ay wax u dhaceen xogo sir ah oo la helayo ayaa waxay sheegayaan wiilka muuse biixi cabdi ciidamo hoostaga oo ah sirdoonka leexsan in ay soo wateen cabdiqaadir alteeso oo ah nin aad iyo aada u furfuran oo reer muqdisho ah kana yimid dalka holland idris cabdiqaadir alteeso ayaa waxa uu yahay nin inta badan wax ka qori jiray arrimaha somalilan oo xitaa somalilan ugu yeeri jiray inay tahay dowlad wuxuuna oran jiray dowladda somalilan horumar ayay gaartay dowladda somalilan waa ay wanaagsan tahay laakiin markii dambe dhowr jeer ayuu warbixinno ka qoray xaaladda laascaanood xasuuqa taliska uu halkaasi ka wado io sida aan loogu dulqaadan karin warar hoose oo soo baxay ayaa sheegaya in aada uu u dhibsaday wiilka uu dhalay muuse biixii cabdi idris alteeso oo iska soo duubay heesta sooley islamarkaana isagoo dhex jooga hargeysa ay markaasi si toos ah uga xumaadeen dadka reer somalilan kuwooda aada ka u neceb soomaaliweyn xasan gallaydh oo ah wariye ka tirsan wariyaasha hargeysa oo ay isla socdeen ninkan ayaa yidhi wariye idris alteeso ayaa lagu xiray hargeysa caawa xaafadda jigjigo yar isaga oo ku sugan ayaa ciidanku qabtay sida ay i xaqiijiyeen wariyaal la socday marka la qabtay weli ma cadda sababta loo xiray waxaana arrintan ay noqoneysaa mid kale oo fadeexad ku noqon karta somalilan ninkan oo haysta dhalashada dalka holand ayay u badan tahay in si weyn dowladda holond ay cadaadis u saari doonto somalilan laguna qasbi doono in lasoo daayo ase haatee waxaa macquul ah in ninkan loosoo musaafuriyo magaalada muqdisho wararka qaar ee warbaahinta madasha online soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan daawadayaal in taliska muuse biixi wiilkan uu ugu xiran yahay qol mugdi ah oo ku yaalla xarunta c ai d da ee magaalada hargeysa isla markaana ninkan cadaadis xoogan lagu hayo iyadoo la weydiinayo laascaanood arrinteeda maxaad uga hadashay somalilan maalinka iyo maalinka maxaad saas u tiri iyo waxyaabo kale oo lamida iyadoo dadku intooda badan ay ku tilmaameen somalilan in dowladnimo iyo wax le eg aysan u dhoween haddii xitaa qofkii martida u ahaa la xirayo iyadoo dad badan oo marti u ahaa reer somalilan ay horey u xireen shacab badan oo aada u qalbi wanaagsan ayaa ku sugan magaalooyinka waaweyn ee hargeysa oo soomaalinimada walaaltinimada islaamnimada ay ku weyn tahay laakiin marka la fiiriyo taliska muuse biixi inta ku jirtaahi ma jecla qofka soomaali weyn iyo barnaamijkeeda ka shaqeeya waxayna ka jecel yihiin qofka gaalka ah ee u sheega in la aqoonsan doono aqoonsina uu u raadinayo har iyo habeenna rog cad ayay u dhigayaan taasi oo muujineysa sida soomaaliya ay u kala fogaatay iyo isku soo laabashada soomaalida oo meel xun mareysa gud aaaanaga intaa xogihii ugu dambeeyey muuqaalkan madasha online ayaad ka daawaneysay asxaabtaada inaad lasii wadaagto ayaan rajeynayaa maadsaned